وأقول واحد دعوني إنسان ورلك تلفزيون كارتيان وتوس إنك جمانة يا استوديو هذا حارتيان نيروبي مركان جيبوتي ودمارا كوم إذا إنسان ورقبلات كيجار يا واحد شرق فرم مجال ده جيبوتي وحلا يا حلا يا ريمها قحطيجا ودمارا سي ورقبلات كيجار وحسيت وكلا سياسة إنسان لقي يرندونا ريمها قحطيجا شي شركة لقيت وانك ديسمبر كفر ميا مجال ده جنيف ودن كيس ميزلن wadamada urugubaleedku ay siyaasad mideysan uga tagi lahaayeen qaxootiga wadamadaas lagu wajaho sidoo kale wadanka Uganda ayaa wadamadan qareen u yahay wadanka ugu badan ee qaxootiga ugu badan ee ku nool yahay ku jira urugubaleedka eegad khadka taleefanka magaalada Djibouti ayaa xan kula xiray Ahmed Jamac Said oo ka tirsan urugubaleedka eegad markii hore waxaan weydiiyay badan iga waramo shirka iyo waliba arimaha ku saabsan أولا سيدا كومينيكيغان كسو تورنبا مانتا شركة كدح جبوتي ورو قبلاتكو أي قبتين وحاو عاشر أجن داقي سلقاها اللي يي شركة دعيدونا هدو إلى هيرا بشاسو سعطا لحية تونكيغا ودن سويس سويسرلاند جنيفا سيدي لو هرتقي لها ومبدأ الديارة ورو قبلاتك إيجاد دولدها كترساني iyo moqofka iska taagan arrimahaas ay dawladda ilaayeen halkaas marka urugubaleedka eegad todoba dal Djibouti ay ku sugan yihiin ergooyin matalaya maxay yihiin hadda ay qodobayso waxyaabaha aad isla soo qaadeen ka hadashay waxyaabaha maanta isla soo qaada waxa kamid ah in kow maxay hayday qaxootiga wadan kasta jooga wadanada ay joogaan laga yareeyo culayska oo laga khafiifiyo oo sidii loo caawin lahaa laba in maxay hayday qaxootiga degan wadanadaasi iyaga loo hawl fududiyo sidii nolol ay u qabsan lahaayeen nolol maalmeedo hawsha loogu fududin lahaa waayo waa bil aadan in maxay hayday la gacan qabto saddex in maxay hayday haddii ay iyagu voluntary doonayaan inay wadanadoodii ku noqdaan la gacan qabto oo lagu celiyo si bil aadantinimo marka wadamada ergooyinka matala wadan walba waa soo jeediyay soomaaha siyaasadiisa qaxootiga ee ula shirtay doona waa ka wadan kastiba uu ka hadlay positionka uu ka jooga dee arrimahaas waa laga munaashaqooday laakiin meel dhaxal la isugu yimid waay waxa weeyaan shirkan wuxuu ka dhici doonaa waa Geneva waxa qabanaysa global refugee forum marka waxa la doonayaa in madaqad kastiba iyagu wax midaysan ay leeyimaadaan istraateji gooni ah oo madaqada u gaara waayo way ka siman yihiin waa iyaga waxa isdhex mara waa iyaga waxa isdhex gala waa iyaga waxa maxaa hayda isku nolola marka waxaa la yidhi iluku arrintaa iyada maxayda ka barantaga soo munaashaqooda wax request gooniya noola kaalay oo noola yimaada dalab gooni marka waxay u muuqataa tan ay ka dhigan tahay in wadamada igaad isku siyaasad ay la tagi doonaan shirka 16-ka ka furmaya December Geneva waa exactly wasnaa arfa ku dhifatay waa iyaga oo isku mabdaa iyaga oo isku fikira iyaga oo isku daala ayaa la tagaya halka waayo haddii tooli waa laga daalay muuqtay dowladii iyo isku tagi jiray ee dalabaadka sameyn jiray waa lagu daalay waxaa la yidhi haddii tooli yaa gobolahaan wax lagu weydiista inkasta qaxootigu haddana de kala badan yihiin iminka adiyaan for example qaxootiga Djibouti jooga de waa 7 million 7 kun qaxooti markaan qaxooti ku leeyahay waa kuwa registration ee maaha kuwa derbiga jf iyo waxa baamaryad waa kuwa registration ee iyagu u registration dowladda kuwaaba dalin lagula xisaabtami karaa marka inkasta ay dee wadan kastiba dee baahidiisa iyo dhibaatadiisa meesha iska taalo adigu wax mowqif go-aan guuniya iyo xagal lagu wada tegi doonaa fiilaa marka dalalka iminka ka qayb galay igaad Djibouti ku shiray maanta
ودن كي أوليس بدنا مركل في قحطية مركل يا الله يودن ما كسر ودن أوليس بدنا ودن كأوغاندا اللي ده هدو أيه وقحطية بدن يا أها ودن كأوقحطية بدن وقلد بدن وقو يا مركي دلليس لا يجي ما بركت بركا إنك استيد دولين هو أي كان في يين هو كان دبتوين كايس بركا وحالس ورا هاي ودن كاسين يا ودن كأوقحطية بدن يا حيا مبلغات دول داو مبلغات كاترس صومالي شكوى فدري محاي سوشيالية.